بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وناكسن كسو دوادا برنامج كيني توسكا ها دبكا هذا وبرنامج كي هبي نمي دبعا انو كي يجي جري دبعا وحيابه مركاس وقدم بيي سياسة دا كركريسا سوماليا اي هدبا باحا دقا كالدوان حوغها سي ايانو دبعا مرار كالدوان اذين سو قدبنا wixii ka cusub inkasta oo dad badan oo Soomaaliyeed ay la socdaan siyaasadda Soomaaliya iyo meesha ay marayso iyo waliba ismarin waaga ama ismarin waaga ka dhaxeeya madaxda kala duwan ee Soomaalida haday noqon lahayd dowlad goboleedyada iyo dabcan madaxweynaha xilkiisa dastuuriga uu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale qolada lagu magacaabo C6ka ama beesha caalamka Soomaaliyana dabcan looga yaqaan haatan beesha lixaad in ay tahay oo iyaga laftoodu dhinacooda qas kale iyo lab kale ka wada isla markaasina la tuunsan yahay in si kala fogaanshaha madaxda Soomaalida marba ku imanaya iyaga laftoodu qayb ka yihiin waa sida dad badan oo Soomaaliyeed ay tuun ku qabaan arrimaha doorashooyinka ayaa ugu weyn oo waxyaabaha lagu kala taagan yahay toddobaadadii ugu dambeeyay ama saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyay magaalada Muqdisho lagu wada sugan yahay waxba loogu heshiin la yahay kamida maalin walbana waxaad moodaa in culaysku sii kordhayo isla markaasina markasta oo la isu soo dhawaado waxa rajeynaya dadka Soomaaliyeed ay gasho in meel halkii hore ay taagnayd ka fog haddana ay dib ugu noqonayso arrinta markaasii doorashadu hadaba madaxweynaha xilkiisa dastuuriga uu dhamaaday balse wali fil Soomaaliya isagoo ka arrimiyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa intii ay madaxweynayaasha shanta ee dowlad goboleedyadu magaalada Muqdisho ku wada sugnaayeen ee filla Soomaaliya iyo dabcan xerada xalane ay kala deganaayeen waxa uu tiraba dhowr jeer isugu yeedhay shir in ay isugu yimaadaan madaxda kala duwan ee dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ha yeeshee shirkaasi ama shirarkaasi kala duwan lagama soo qayb galin waxaana ugu dambeeyay shirkii uu dhawaan isugu yeedhay inay isugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyadu teendhada xerada aan idhaahdo teendhada ka dhaxdhisan xeradii ciidamada cirka ee Afzioni shirkaasi oo dabcan uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynuhu ku baaqay waxaa ka soo qayb galay dabcan raggi isku aragtida ahaa ama madaxdi isku aragtida ka ahayd arrimaha siyaasadda oo ay ka mid yihiin saddexda madaxweyne ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaana shir gudoomiyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya balse xilkiisa dastuuriga uu dhamaaday 8-da bisha 2-aad ee sanadkan aynu ku jirro ee 2021-ka haddaba wasiirka warfaafinta Cismaan Abubakar Dube ayaa isagu qoraal uu saacad ka hor soo saaray waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu caawa mar kale isugu yeeray madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir in ay shir Iceberg-ga isugu yimaadaan maalinta Sabtida oo bishu ay tahay 3-da bishan Abriil ee sanadda 2021-ka xarunta ciidamada cirka Soomaaliyeed ee Afzioni si looga wada hadlo hirgelinta heshiisyadii 17-kii Sebtembar 2020 iyo 16-kii Febraayo 2021-ka. Haddaba qoraalkaasi markii uu ka soo baxay wasiirka warfaafinta Cismaan Dube oo dabcan bartiisa Facebook-ga si toosa qoraalkaasi ugu soo publish gareeyay ama ugu soo shaaciyay sida aad ka arki kartaan ba postigaasi waxa haddana soo baxday in madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya lafteedu aysan aad isaga warqabin oo aysan shirkan wax badan kala soconin agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya ama agaasimo ku-xigeenka filla Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed horeyna uu ahaa u qaabilsanaha arrimaha warfaafinta ee xafiiska madaxweynaha ayaa isaguna qoraal kooban oo aad u kooban oo uu ku soo qoray bartiisa Facebook-ga waxa uu yidhi Cismaan Dube muxuu leeyahay qoraalka Cabdinuur isagana wakaas aad arkaysaan dabcan waxa uu ku soo qoray wasiir Dube muxuu leeyahay taas oo macnaheedu uu yahay
qoraalka uu wasiir dubba soo saaray xaggee ka socdaa maxaa ka runa xaggee buu ka yimid macnaha in uusan qoraalkaasi la soconin wasiirku dabcan ma isagaa iska samaystay qoraalkan iyo xogtan in oo maamul goboleedee ma isagaas ugu yeedhay mise wuxuu waa wax madaxtooyadu aysan ogeyn oo farmaajiya iyo isku ogeyn keliya wasiirka warfaafintu kolleyba arrintaasi ma cadda ilaa iyo hadda lamana oga qoraalku inuu rasmi yahay iyo inuusan rasmi ahayn inkasta oo uu rasmi yahay bogga lagu soo daabacay ee wasiirka warfaafintu haddana waxaan la ogeyn in uu madaxweyne farmaajo kulankaasi isugu yeedhay si rasmi ah iyo inuusan isugu yeedhin sababtoa agaasima ku-xigeenkii madaxtooyadu wakaad arkaysaan ee la yaaban wasiir dube iyo warka uu sheegay sidoo kalena boggii rasmiga ahaa ee filla soomaaliya oo inta badan lagu baahin jiray wararka la xidhiidha fariimaha madaxweynaha ilaa iyo hadda iyadana waxba laguma baahinin oo qoraalkan uu wasiirka warfaafintu soo saaray laguma baahinin sidoo kale telefishinka qaranka soomaaliyeed oo iyadana lagu baahin jiray laguma baahinin laakiin keliya waxaa qoraalkaasi lagu soo baahiyey bogga rasmiga ah ee facebooka uu ku leeyahay wasiirka warfaafinta mudane cismaan abakar dube arrintaasi haddaba marka ay soo baxday geesta kale bal waxaan eegi doonaa qoraal uu soo saaray mid ka mida wariyaasha ugu afka dheer magaalada muqdisho kana shaqeeya saxaafadda madaxa bannaan waa xasan cadde oo dabcan ka tirsan telefishinka hong kable islamarka aan idhaahdo telefishinka somali kable isla markaasina inta badan arrimaha siyaasadda doodo kala duwan ka qabta aadna galaangal iyo xogo dhow uga haya arrimaha ka taagan magaalada muqdisho ee siyaasadda sidoo kalena garabyada kala duwan xidhiidho kala duwan la leh islamarkaasina si rasmiya xogaha magaalada muqdisho iyo siyaasadda arrimaha doorashooyinka si toos uga hela garabyada kala duwan ee iyagu markaasi isku haya haddaba qoraalka uu soo qoray wariye xasan cadde waxa uu ku bilaabay inkasta oo uu madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo shir isugu yeedhay shanta maamul goboleed maalinta sabtida ah haddana waxaa jiray shir uu james swan ergeyga gaarka ah ee xogeeyaha guud ee qaramada midoobay ugu yeeray dhammaan dhinacyada siyaasadda ee isdiidan oo ay ku jiraan golaha badbaado qaran sida aan ka soo xigannay xubin ka tirsan golaha badbaado qaran iyo maamul goboleedyada shalay markii golaha ammaanka ee qaramada midoobay ay ka shirayeen arrimaha soomaaliya waxaa jiray in dowladaha waaweyn ee codka fiitooga leh ay ku kala qaybsameen qaato muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka soomaaliya dowladaha maraykanka iyo ingiriiska ayaa isku dhinac noqday halka ruushka iyo weliba china ay iyaguna isku dhinac noqdeen isla markaasina ay difaaceen dhinaca dowladda waxaase ay isku aragti ka wada noqdeen in doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto isla markaasina wadahadallada si aysan shuruudu ku jirin la isugu yimaado james swan waa ergeyga gaarka ee xogeeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha soomaaliya markii hore ma uusan haysanin oo macnaha oo aan markii hore haysanin awood uu isugu yeeri karo siyaasiyiinta soomaalida ayaa hadda u muuqda buu yidhi in uu mandatekaasi helay waxaana golaha ammaanka weli waxaan ku jiraa dabcan qoraalkii wariye xasan cadde waxa uu yidhi waxaana golaha ammaanka uu ka warsugayaa sida looga soo qayb galo shirka maalinta sabtida dhici doona iyo cidda ka dhiga adeegta arrimahaasi ayaa yimid kadib markii ay beesha caalamku ka quusatay heshiis ay si madax bannaan uga gaaraan dhinacyada soomaalidu arrimaha doorashooyinka iyaga oo ka arrinsanaya iyaga oo arrintaasina la wadaagay golaha ammaanka ee qaramada midoobay madaxweyneyaasha puntland iyo jubbaland ayaa laga soo xigtay inay aqbaleen shirka uu ugu yeedhay james swan iyo xubnaha kale ee beesha caalamka waxaanse la ogeyn waxa ay mowqifkooda ka bedeli doonto warqadda casuumaadda ee uu soo diray madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo shirka sabtida ayaa isagu noqon doona ama noqonaya shir aan si rasmi ah loogaga hadlayo shir aan si rasmi ahayn loogaga hadlayo heshiis laga gaaro ajandayaasha shirka rasmiga ee lala tagayo waaye waxaa muuqata buu yidhi in hadda ay beesha caalamku la wareegayso hogaanka shirka kadib heshiis midaysan oo ay hogaamiyaasha soomaalidu ka gaari waayeen arrimaha doorashooyinka
سومالي انتا سيايو دبعا سوقوري وريها سيروق عداغا تلفشنك سومالي كيبل حسن عدد سيكستبها النغوطة اخيار تقيمها بدان سيدة توس كان ولا سعوتا واحد مدائن حالدو اي ولي ميل هاليسا مرايسو اسلامركا سينة تناسل كي سياسة داد لغاقاري لها اما اللي سيقوصو دوان لها ولي اي سن موقنين او اي قوس تاغن تاي سيكستبها قرال كان عاو كسو بحي عاو سو ساري اما اسو باهيي وسيرك ورفافنتا عثمان دبي إلا يهدى مجرطو صحافة دي كلا دوانايد مدحتو يدا إيو كموريه دمدنا اللغوما سو دابعين إسلاماركاسينا ما إيسان باهينين بلسو وحا كريا اللغو باهيي بقر رسميغا وسيرك ورفافينتا عثمان بكر دبي وحان سلوغين إن ووركاني ويهي مد صحا ودبعا مدحوينها كسو بحي إيا إن ويهي مد كتري كتانا ودبعا إساغو جاهورير جي تشري لين عيسى كوضو سيكاستابا اغاسيما كوحيين كمدحتو يدو يساقنا وكاسي دبعا ليابي شاقي إن شركاسي وسان وحبكو اوغين اما فيلا سوماليا يسان وحبكو اوغين سيوال بوها النغطة صحافة دكال دوونا سومالي دون واحد مدين اي ادو برالوكتي قرال كان وصوصاري وسيركا ورفافينتو اسلامر كاسينا اي لكا لا اردى صحافة دي سومالي دو تي عالمي قاهيد اي تي لوكال قاهيد باي ادو باهينا يان ان مدحوين فرماتشو و اسوو ياري كولان كاسي مدح الدولد قبل ديادا اي قبل كبنادر بلس ولي وحا موغتا ان قرال كان وصنصير خاسميا لوغو سو دابعين ورباهينتي كلا دوين اما بغوغي warbaahineed dawladdu ay lahayd haday noqon lahayd ki filla Soomaaliya iyo sidoo kale telefishinkii qaranka Soomaaliyeed oo mustaliyamaynta ugu badan lagu soo daabici jiray fariimaha madaxweynaha mararka uu isugu yeeray dawlad goboladeeda iyo gobolka Banaadir si walbaba han noqoto waan ogaan doonaa balkulankaasi inuu mid jira oo madaxweynuhu casuumay u yahay in uu ki James Swan yahay inkastoo James Swan laftiisu kulanka casuumaada uu fidiyay oo yahay isla sabtidaas adana bar waan ogaan doonaa sida xaal ku noqdo intaas ayaan ku soo gabagabeynaya barnaamijka briefka kooban ama xogtan kooban ayaan rabay inaan idin la wadaago aad baad ugu mahadsantiin daawashadiina meel kasta oo aad joogtaan iyo si walba aad noola socotaan tan iyo kulan dambe sidaas iyo fiya maalin ilaah